waxaa loo baahan yahay nima uu muujiyo geesinimo maanta, waana waxa weeyaan maanta waa kama dambaystii weyn taariikhdun baan geesa intaa u dambaysa. sidaa daraaddeed waxaan maanta insha allahu bismillahi alkariim ruu degdega ayaa imanaysa, ruushaa degdega ah gacantaha lagu dhig weeyaan laga laaban. Allahu akbar, walillahi alxamd. Uu ka furi doono waxaa aad arkaysaa masaajintii oo waajibaadkii iyo amaradii ugu dambeeya la siin doono, iyaga oo qaabkii dagaal iyo qalabkoodii dagaalba ku labisan kuna habaysan, iyaga oo u diyaar garoobaya una dhaqaaqaya inay jihaadii iyo hawshoodii dagaal ku dhaqaaqaan. Guutada iminka arkaysaan weli waxa weeye guutada 19-aad oo iyada qeybta ugu ballaaran ka qaadanaysa weerarkan ama duulaankan ballaaran ee lagu qaadayo wadanka hor fadhiya ciidanka, iyaguna waxa aad arkaysaan sentriga ama oo ku xigaya warbixinta COVID hawlgalka ballaaran ama ogreysinka ballaaran ee lagu samayn doono magaalada. waxaad arkaysaan mashaayiinkii oo baabuurkii saaran kuma wanaagsan mashaayiinka marka arkaysaan ee soo gashay hawaya ciidanka dhexaadkii waxa weeyaan dad ayuu u qaadanayeen meel kale ku gelayna hal magaalo iyo hal meel ooy waxa weeyaan qorshihii aynu wadanka kusoo galay aynu intaa ku qoraynay dhulkaa badanee xaable iyo dhulkaa badanee imika aynu joogno aynu ku haray imika waxa waa magaalooyinkii waaweynaa jekadihii eeriboradii iyo wadooyinkii laamiyada ahaa intaynoo hadhay waa intaa waxaan waa dhammaystir ciidankanu marna waxa laga yaaba inaan laba uqaybina allahu akbar allahu akbar ilaahay kuusay nasiib waa kulinahay ilaahay dulum calaa laga saaro ilaahay doono u isticmaala waxaad moodaa si caadiya inaynu inana sidii haddii dabadda marka raqda dabacada iyo bahalku ay hadda nafta ka eri jireen inana aynu dabadda warwareegayna isna gurigeenii fadhiya ayaa xaaladdu muddo u abuurnay. Hadda gudaha aynu isugu tegayna go-aankaynu qaadanay wakaa gudaha aynu isugu subayna gudaha ayaynu isugu subayna oo si weyn ugu diyaar garoobaya duulaankaasi inuu kusoo gabagabeeyo dagaalkan ama duulaankan ballaaran ee ka qaad doonaan magaalada baabuurka ciidanka lugtu ay raacaan ama ay ciidanka lugtuhida aan jiraa dagaag dawadayaal weliku ciidanka lugta iyo ama ciidankaaaaa oo aanu si dabajooga idin sukoo gudinayna ciidan ciidankii oo wadada cagta saaran la ameyda qabto arrinta weli yar iyo weyn caruur iyo xiroole duqaysi iyo waayo dumar iyo caruur dhanbaaqasa looma kala xarin ciidanku gacmaha looma kala xarin guud ahaanti waxay rajeynayaan ciidankani dhammaantooda si yaroo fudud u qabsan doonaan ugana takhallusi doonaan aan lagu anaa arki doonin kale sikasiya dare iyo lacagkiisa ama ciidanku seegi doon isaga oo kabanyo dheer xabaysan waxaad arkaysaan weli oo kaa baabuurka ciidanka lugta ama ciidanka ofisariga oo qeelinaya allahu akbar shidaalka u qaadayay oo iyaguna qeybtooda libax ka qaadanaya waxaa soo socda weli ciidankii lugta ama ciidankii infantariga ah iyaga oo ku rajo weyn dhammaanba inay si fudud usoo hoy doonaan dhulka hooyo inta ka maqan wayna rajaynayno annaguna aan leenay gowl iyo gobolnimo iyo sidii aan horaba iga ku sheegnay baabuurka soo socoto ee kale waa baabuurkii ciidanka lugta ama iyagoo qaylinaya baabuurka ciidanka taliska ciidanka lugta ay wataan baabuurka
aanu rasheenaynaa dacwada yaal inaanu idiin soo bixin doono intasoo qadar xagga farsamada ah cilad ay naga yar haysato gaar ahaan adan ka warasiin waliba ama sida ciidanka isaanagan ka warasiin inaanu kuwa dabe haddii alla ka dabe insha allahu tacaala idiin soo bixin doono iyagoo waryaha ayay taagayaan waryaha ayay midkasta hubkiisii ayuu cadaystay dagaalkii ballaarnaa yaan horaba idinku kasarno lama soo koobi karo lama tirin karo waxyaalaha iyo wacdaraha ay halkan ku dalbandhigi doonaan haddii alla ka dhigo waxaa saaran qoriga id iyo buyid iyo oo guul weyn oo ballaarin kasoo weeye kana diri tiro aada u tiro badan kaysaan waxaa weerare isugu dhacay baabuur kusheegixiina kusheega sanadka siyaad barre ay wateen oo isku dhacay qaarkoodna ay dadameen markii ay masaajinkii gacsanaysay cagagsanaysay eryanaysay waxaad arkaysaan baabuur siisa oo intii oo weerarkii ku jirtaa kala soo dhaqdhaqaaqa wadaniga soomaaliyeed ee snm uu kamid yahay abaabulaha ciidamada xore dhaqdhaqaaqa wadaniga soomaaliyeed ee snm mujaahid carab ducaale cilmi ayaaba ku dhawaaqaya allahu akbar cabdiraxmaan xusha ayaa kamid a madaxda ciidamada hogaaminaysa ee halkan maraysa ciidankii waxaa in ka qalqalaca ee igu muuqda waxa weeye buuraleydii sheekh gobolka ogaadeen inay xaqiiqadu tahay in ay kala hadhaan salaada ay ku hayaan dadkooda soomaaliyeed ayna wax qabtaan iyo ay ka saaran yahay qaranka soomaaliyeed amaantiga ciidamada kolkaa iminka arkaysaan waxa weye masjaamicii magaalada burco ama masjid rajimcihii magaalada burco waxaad arkaysaan minaaradiisa madaafiicdii iyo hubkii isla dhacayay 1980 magaalada sudan iyo horeba idinku sheegnay waxa aad waxu yeelayay inay ka howlgalaan goob kasta iyo meel kasta magaalada burco gudaheeda ee dariishka iminka aad arkaysaan waxa weeye dariishkii togdheer ee ku madaafiicda loo yaqaano cidif madaafiicda goobta iyaguna oo ah madaafiicda cululus oo lagu garaaco meelaha horta gaashamo waxa weeyaan madaafiicda
ay difaacsan iyo sheegay xana uu yahay ninka wadaa ninkii nimankii sidii qaar ka mid ah kadib markii aanu soo maray magaalooyinka burco berbera sheekh iyo magaalooyin kale oo aynu ka wada waqabnaa muddo dheer ummadda soomaaliyeed ama ururka SNM iyo ururada kale ee mucaaradkiisiiba ay soo wadeen dagaal nidaamkii kale ditalifka ahaa lagaga soo horjeeday. waxa laga dagaalamayana ay ahayd cadaalad darro, dalkii oo burburay oo dhaqaalihii uu baaba'ay, nabadgelyadii ummadda oo maxaan ku dhahday aada iyo aada u xumaatay, cadaalad darro iyo xuquuqdii bini-aadminimada oo dalka ka baaba'day. marka waxa kaliya ee furanay waxa weeye haddii ummadda soomaaliyeed ay ku guulaysatay in xukunkii nacabka ahaa ay iska dulqaato, in dib loo soo celiyo nabadgelyadii iyo dib u dhiskii iyo dhaqaalihii dalka sidii dib loogu dhisi lahaa, ummadda soomaaliyeed waxaan odhan lahaa arrinta ugu horreysa maanta horta alla waxa weeye nabadku wada noolaashihii iyada dhexdeeda ahayd inuu soo noqdo ama codkiina u baahan maanta inaa u jeedsa kolba anigu waxaan odhan lahaa maanta waxaa dhammaaday isqabsigii iyo eedayntii, waxaa dhammaaday tuhunkii. maanta cid aynu wax saaraynaa ma jirto. maanta waxaa bilaabatay hawl hor leh oo ah waddankaas burburay iyo dhulkaas dhaqaale ahaan burburay, dhaqan ahaanna aad yaabto markii la qaxooti noqday in hawadii iyo dastuurtii iyo aadaabtii dadka ay yar fakatay, sidii dib loogu soo celin lahaa ee dadka jahada loo tusi lahaa ee wax loo wada qabsan lahaa ee carrada tan dib loogu dhisi lahaa iyadoo ay gacmo wada jira iyo niyad wada jira iyo caqli wada jira ku socoto, oo aan hawsha iska wuxu qabsadii aynu maqli jirray ka laxad weyn loogu qoco siyaarado hubaculculsunhaati hadalkaasaasoqi ama gurigii dowladda hoose ee caanka ay ku ahayd oo baaba'ay noqdayna waxaan jirin. waxaa imika arkaysaan mr jaamicii weynaa ee magaalada hargeysa maaradihiisii oo dumay oo milaasi iyo hubaculculusoo ku baabiyey masaajidka jiryihiisii albaabadiisii iyo dhammaanba qaabisaskii masaajidka oo isaguna noqday wax dumay laguna baabiyey kartaa. waxaa ku yaala gidaarada waxa weyaan xabad kantii xabadaas somaaligudeen uuna kuwadii nidaamkii dictatoriga ahaa ee maxamed sheekh tahir ee ummadda soomaaliyeed sibciyey qaadiyey ilna iyar oo warbixino ah iga siisay si dadkeenu taariikh ahaan fahmaan marxaladaha qadaad ee lasoo maray dagaalkeenu marxalado badan ayuu soo maray. waxaad moodaa dagaalkeenu maraaxilkii ugu horeeyey uu soo maray waxaa ku jirtay dagaalkii Mandera ayaa ugu horeeyey dagaal la tilmaami karo, dagaalkii ugu qiimaha badnaa ee maxaabiistii ugu badnayd lagu sii daayey ayuu ahaa. dagaalada labaad dagaalo yaryar oo ismuujina inaan jiro uun ururku inuu jiritaankiisa lagu muujiyo ahaayeen ayay ahaayeen laguna urursanayay xoog iyo qalab, waayo dagaalkan raggii ugu horreeyay halkaasi tallaabay waxay tallaabeen iyagoon gaadiid wadan, iyagoon hub wadan, iyagoon ciidan wadan, iyagoon wax taageero ah oo dadweyne midna haysan. dagaalkaas markaa waxa weeyaan dadkuna uu ka shakisanaa waxay ahaayeen dowlad afar qof ama afar inuu maridi karaan dadka bedelkiisna iyagu aan garanaynin in jabhada adduunka taariikh lasoo maray ay tahay in dad badan sidaa wax ku xoreeyeen in wadanima oo waaweyn lagu riyey. markaa bal marka ugu horeysa qanaacad waxaan in dagaal jiro in laysu muujiyo cadowga inuu la dagaalamaayo isaga naftiisan aaminsanayn waayo ku daaxsaman lahaa ama siyaabo badan loola dagaalamo ayuu garan kari lahaa. wuxuu sida agtiisa u aaminsanaa taa dadweynuhu aaminsanaayeen
waa taariikh aan ummadda soomaaliyeed hore u soo marin. dowladii xoogaa lahayd ee waxaasi Tangiya iyo Madfac iyo ciidan haysatay ayaa afar qof ama